شركان او غلاي مالنكي لباد ايا مانتو وحا كسو غيب غلاي مدحوينها كونفرق البيد مدن عبد العزيز حسن محمد لفتقرين وحا سيدو كرا كسو غيب غلاي وكي لده هيدها الرماها بني ادن مدى كشاقيا ايكوه الغلاد ديگانا دا كونفرق البيد ايو قار كم دا قولها وزيرا دا شركة او اجنديال دورا لوغاها اللي ايا وحا اقوم مهم سنا اسلامركا سينا اللي اسلاقاتي إن دولة كونفرق البيت الصومالية حلقان اي ديار اوتهين اي بلوضو لدقالنكا كوحدة قواريستا هي دهنا لوغو بهاي هاي إن حلقان قيبوين اي كاقاتان لدقالنكا كوحدة قواريستا ولدون ايو إن ديغانو فرابادان او كاترسن كونفرق البيت لوغو سيفيو هيدها يا صدق كلا وكيل ذي كسعودي وحي صوب بندقين مشاريع هور مارينا ذي حلق أنا يكوا ذا ندقين ذا كونفرق البيت الصومالية يلا وزير ذا لقد جيستي أقبضها جرا يوحي يا حلق أنا أي أباهين إنه وحلا غبطه shirka oo sidoo kale gudoomiyasha degmooyinka iyo gobolada ay goobjoog ahaayeen ayaa gabagabadiisa waxa ka hadlay madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen isagoona si gaar ah ugu mahadceliyay hay'adaha ka shaqeeya deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxaana uu ka rajeeyay inay qayb weyn ka qaataan la dagaalanka kooxda khawaarista oo la doonayo in dhawaan laga bilaabo wajiga labaad mas'uuliyiinta inta isugu timid iyo hay'adahan samafalka ah noocyadooda kala duwan oo security iyo samafalka bay isugu jiro waa u mahadcelinayna ka soo qayb galka ay ka soo qayb galeen shirkan muhiimka ah oo aan u qabannay degmooyinka iyo 17kii degmo ee Koonfur Galbeed maamuladooda oo looga hadlayay wada shaqeynta iyo gurmadka caalamiga ah iyo security-ga iyo sidii dadka samafalka loo gaarsiin lahaa waan kaga mahadcelinaynaa soo dhawaada aadan ugu faraxsanahay ka soo qayb galka aan nagala soo qayb gasheen runtii waxaan kaloon si gooni uga mahadcelinaynaa dadaalada caalamiga ah oo socdo oo inta donor oo inta fadhido iyo inta maqan waanan hadda ka soo qayb gelinba ay ku garab taagnaayeen Soomaaliya gaar ahaan Koonfur Galbeed madaxdi Koonfur Galbeed heer state iyo heer degmo oo local intaba waa joogan waxaan u joognana waxa waaye oo aan ka shaqeynayno inaan idin la shaqeyno in kalana shaqeyno sida aad dadka taageerada iyo horumarka iyo mashaariicda iyo gurmadka caalamiga ah u wadaan inaan in ku garab istaagno in kuna soo dhaweyno in kagana mahadcelino way waxa ugu muhiimsan oo inta u joogno oo isugu yeernay oo isugu nimid waana ka wada shaqeyn doonaa wax laala iyo wixii caqabad ah iyo wixii loo baahan yahay in la qabtana diyaar baan u nahay inaan qabanno maamulka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed amarkaas waa qabaan in hay'adaha samafalka iyo hay'adaha security-ga ka shaqeynayo iyo howlgallada socda hadda oo ah la dagaalanka argagixisada shabaab sidii loogu diyaar garoobi lahaa loona wacyigelin lahaa dadka markii ay timaado operation-ka uu bilowdana sidii shacabka degmooyinka ama tuulooyinka ama goobaha la qabto looga fulin lahaa xasilintii iyo stabilization-kii iyo dejintii dadkii dib u dejintoodii iyo ka warqabkoodii iyo amnigoodii iyo hagaajintoodii intaas waa intaan isugu nimid intii baana ka shaqeynaynaa adinkana waa ku mahadsantihiin sida noogala shaqeynaysaan sidaasoo kale degmooyinka qaar waxa u suubsan golihii deegaanka yaa loo sameeyay inta kaloo dhimana haddaan rabno inaan dhammaystirno hay'adihii gacanta nagu siiyey iyo dowladihii nagu garab istaageen waa ku mahadsan yihiin inta kalena haddaan dhammaystiri rabnaa oo bakool waxaa noo samaysan laba degmo hal degmo oo kaloo hartay ceel bardana haddaan bilaabaynaa waajid iyo xudurna waxaa u dhisan golihii deegaanka wejiga koobaad oo ah inaan degmooyinka dhan golaha deegaanka u suubino kadibna mustaqbalka waxaan rabnaa inaan u gudubno doorashadii shacabka loo gudbinayo oo qof iyo cod golihii deegaanka lagu soo dhisaayo oo tuulooyinkii meel walba la tagayo markii operation-kan iyo howlahan ay dhammaadaan oo amniga guud uu soo noqdo tiigsiga annaga aan u socono kaas weeye
كدب يعني وحنسي آدي دونا دولد كونفور قلبين إنا أيضا نغطو اسمها دولد نمدا إن أي دورة شوقف يعود أيضا يعدادو إلهي له آدي آدى أوما حسنتين وحن آمن سنة هاي أركتدين يوحي أقبتين يوحي فكرها إنا دوزير رد اللو ذاكتين وحي وزير رد أوشاكتين يا نوغو آنا وحن سود وينينا ونكغم هاد علنا يا تاغير رد يوضا شقين تفيعن يا سود وست اللي ديهين مرول بي مرول بنا محي هيدي ساسان يعني انكغل شقين دون